مدح دغاميد كا عقاشا سالادين تا وحقرد كيا قوينيهن كا بيشا قلبيد كا قوبل كا سناق وابي نمادي حالي كولان بلاران كويا شاي هول كما هوران اي مقالة دا عيري قابا ايا وحا اسياد اقو قاهد لين حلي قاو قبسوما يو شير كا بيشا سيو بلان سنتا اي اللاقو قبانا يو ديق مادا عيري قابو كا سيو اي شيغين انو قبسومي دونو كهور دورشا دا مدح تنمادا سومالي لان اي سند كان دبا يا قدي سلا فيلا يوين اي قبسون تو عقاشا يو مدح دغاميد كاني وحي geesta kale xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ugu baaqeen in ay ka daayaan faragelinta isla markaasina faraha kala baxaan shirka beeshaasi qabsanayso ee ay danahooda reer ahaaneed kaga wada hadlayaan iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa hadalladoodii ka mid ahaa hadalku waa la cadeeyaa tun baa lagu cadeeyaa doorashada horteeda aanu dhignay gogol degmada ereygaabo gobol baanu dhignay oo la isugu imanaya kii yidhi dib baa loo dhigayaana durimayo kii yidhi dib horaa loo soo dhigayaana durimayo maxaanu leenahay halaysu yimaado hadlaaba heshiiye dowladana waxaanu leenahay shirar beelaha faragelinta ha laga daayo qolo iska tidi dowladda ka dambaysaanu aynu ka cadayno mowqifkeena ku aadan shirka biciide haddii uu hore loo dhigay iyo haddii dib loo dhigay midna durimayno laakiinse waxay annaga nala noqoto noogu muuqataa in dantu ku jirtaa in doorashada ka hor biciid ay isugu yimaado degmadan ceergaabo in aanu diyaar u nahay isukeenka biciide annaguna haddaanu nahay reer ceergaabo gogol baanu dhignay biciide halka ha isugu yimaado ha ku tashado arrinka halka ha ku gooyo waana doorashada ka hor marka labaad waxaanu ku baaqaynaa oo gobadii oo kaba dambaystii ah in shirkaasu dhacayo doorashada ka hor gogoshina u taalo degmada ceergaabo iyadoo biciid halka ku dhan yahay dowlad wax lagu yeeli maayo muslimna wax lagu yeeli maayo waxaa laga shiray danaha biciide iyo horumarka xusbiga kulmiye waxaanu leenahay shirka iyaga biciide biciide weyne ee aan baaqsan doonin ee dhacaya doorashada ka hor haddii fargelinta laga dayn waayo kulmiyaa ku waxla waxaanu leenahay shirkaa lagu baaqay ee biciide shir baaqsanaya maaha la leenahay siyaasad maaha shirka biciide waa shir ay danahooda ka tashanayaan shir dowlad mid baa la isku raacsan yahay shirka biciide ee laga hadlayay horta waa la isla waafaqay gursidan meeshan ka hadashay oo biciide ceergaabo sal u ah beesha basanbuur ayaa go-aamisay inay gogoshii dhigto degmada ceergaabo doorashada ka hor sidaa ayaanu annaguna taageersannahay waxaanu aada u soo dhoweynaynaa shirka beesha biciide shirkaasoo noqon doona shir aan siyaasadi ku jirin shirkaasoo aanu leenahay doorasho horteed buu dhacayaa Soomaaliland reer aan shirin ma jirto waxa biciide shirka loogu diiday anaga waa yaabsanahay waxaan leenahay war shirka biciide uu dhacayaa waayeelkii odayad in gogoshii waa kuwaa dhigay tolo waxaan leenahay halkan isugu keena dhibaato ma jirto waynu shiraynaa shirka biciide ee lasoo elcaamiyey waayeelka hore iyo guurta hore ay ka hadashay ayaan ku taageersanahay aan reerku qaatay marka hore talabaad shirka waxaan gobolka gogoshan dhigay madax dhaqameedka gobolka sanaag ee beesha biciide ee uu hormuudka ka yahay suldaan ismaaciil nuur wacays iyo uqweeshiisa aad baan ugu taageersannahay suldaan ismaaciil nuur wacays oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu si adag ugu celceliyey in shirka beeshaasi qabsanayso uu qabsoomi doono doorashada ka hor sidoo kalena waxa uu fariin adag u diray xukuumadda iyo cid kastoo isku dayda inay ka soo horjeesato shirkaasi marka waxa weeye annaguna waxaanu nahay kitaabku baalgoonyaadka idlaa iyo degmada sanaag biciidii joogay gobolka sanaag degmadiisu waa hoo deganaana talada biciidana ka goy jirtay shirka biciide yoonis waxaanu gogoshii dhignay gobolka sanaag degmadiisa ceergaabo waxaanuna dhignay gogol nabadeed oo aan siyaasadaysnayn aya ka talinta biciide weye gogosha aanu fidinay muddada iyo qabanqaabadana marka biciidaanu gogoshaa nabadeed ugu baaqnay halaysu yimaado halkaasaanu ka jaangoynaynaa qabanqaabada iyo muddadiina doorashadana waa ka horeynaysa weliba dowladdana waxaanu leenahay deme haddaanu shiro iyo haddaanu shiri weynaba dee idinku taageero mooye ka daaya gujagujada ama maanta deyn baxay ama daalac lay raac ama beeyaba dib uma guran biciidaan shirayn dee waa waxaan dhacayn biciida waa shirayaa aayahiisu ka tashanaya kuwa marmabiidiyaa wax iska odhanaya ama gogoshii hore ku baaqaya umooyisay ka noqotay khilaafka naga gelshay shirkana annaga casharkii hayna fadalu cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo